أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دو هذا ورك دورنا أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتها سبسكرايب سار قنبيل كفرود داو ورار كيغو دنبي يواد دورنا متلا دا أخوضا با حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوغ حساسي مدح وينها وقتي سنة ماذا فرماجو أو كهور يميد آرين أود معسن يهي رئيس الوزارة حيل غارسين محمد حسين روبلي آموزنان تمد حوینه وقتی است دماد فرماجو ایادت که قارکود وحیو آرکن میکوهز دیرتا دجین تفرسموین عصب آدن کسیاسه ده اسلام مرکزی نقیان عروس آدم عصیه های فلسومالی ایادی دن ایلا انقلادو دلاب کم عارض که ایادو حوجا اسبدل لجسمی صدنی آفر حمنات لجساری لیز کی جدی کدورشون که قرن که نبود این نل آمر کی هر تیر رو آهاین خیره ای فرماجو ایا حسود نعکتی میکوه دودی ای سامنتی سیاسه ده ایدل که کل هاین هذا حسن علي خير و مشرح مدح وين ايا اد وحي اسكو هيان هوغان كي نبد ينل او افرماجو او كترسنا جيري ولي با هادلو حنف له كدي جيري سياسيين تا اي اس هيان بلس مانتا اي غالي خيغالي هين و مشرحين تا معارضكه إلا لو كلسون يهي أيا شيغ يا إنفرماجة أوسان كوقان عين أهنتا قدiga حقيجينتا حبناها قدiga دورشادة إليسكا وغصارين شاقسيات كاللaga عبانا يي ما دام مدح وينها وقتي يسادة ماد فرماجي فهد ياسين أي آد أغو حجيهين إن لكالشان ديو قدiga دي دورشادة حال كاسينا لغا سارة صدنيا فرقفوت ويكاقو أنتهاي مدح وينها وقتي يسادة ماد فرماجو إنو حكم كاكوسو لابتو حتى هدي أي تكتو إن حوغ لغو قبصدو كرسيغا مدلبي طبان عشاء يا هدى لغا جوغا لباتن يتضبادي مي حلقاس أولا صحيحي هشيسك دورشادا إسلام مركاسين اللا يسكو أفغرتي وحي مالين تاسي كدن بيي دورشا لحذن عشاء قده هيد أهدالك لغا قبطو حسا ييشا ولي وحاقاقاي مالهان أو ولي والسكو دغن يهي دينا عكال دولة دا صوماليا وعيدة ما حر لح جيسي روسا مرهب وررك لغا هلا يقوبل كغل قدود ايا شيغيا إن دولة دا صوماليا اي شلي عيدة ما حر لح كد جيسي قده ها قرون كديارة ها وغاس نور أو كو يالا مغالا دا روسا مرهب اي عاسمة دا دولة قبلت كغل مدوك عيدة ما داني او كميد دها كوا سيدا غار كاو توبران اي غرغر كمان دوسكا صوماليا ايا غاري اي إلا كنتن أسكري سيدا اي اوغاتي ورباهنتا سيدو كلا وحا أسكر تاني كسو دووي يكرون كتيارة دها اي مغالا دوسا مريب مسؤولين كاترسن دولة قبلت كغل مدوك اي سراكيل عيدا وجيت كعيدة ما داني لوغي اي دوسا مريب ايا وحا لغو شيغي اي ايسوغي دونان امنيق دورشو ينكا كدع اي قدها مغالا داسي غار اهان سو حلوستا حلبانا دا لبدا قل اي بار لبانكا فدرالكا سوماليا اي لدد كديغان كهيا يا سيدو كلا شيغي ان عيدة ما داني لدجي حركو تالا دوسا مريب إياغا او هول قلو بلاران كبلاوي دونا إسلا دقم داسي قل مدوك ايا هوري او شاعي سي كدب هشيس لغو غاري مغالي دا مقدشو إناي بلاوي دونتو قبشادا دورشادا غار أهان تن حلبانا دا صوماليا ومغالي دي لباد او اي سيدو كالي دولد دا دحي عيدما او دي ريسو وحانا دوسم ريبكا هوري يي جوهر او لغي يي عيدما كمي داهي كوا هرماعد سي كستابا دوسم ريب وحا هوري اوغا هول قل يي عيدما كاترسان كوا دولد دا او لغو دا بولي حلقي دورشادا اي مدحوين احمد عبدكاري قرقور فرماجا ايا دا معسن مغالا كستاينو عيدان جيو اسلام مركاسيني وحا او دون يا حلبانا حالكاسي اسيقا تاغيرسان ان اي كسو بحان واحدي ايو سورة غشي دينا عاكال الشير لغو هشيسين يه مليشيا دagaal لماي او كفرماي مغالا دا متبان دقم دا متبان اي قبل كي هيران وحا كفرماي شير ديبو هشيسين بيلاها وده دaga غالبايد كي يوخوي غد دقم دا متبان او نور جرحال كاسي كو دagaal لماي وجيهد كشير كاني ايا اسيدي لود دميستيري لها علادو مدسو نق نقضي او او دحيي لبدا بيلود يه دا او دagaal كي دحمري او غيستي قصارو دمشو يدا وعباله شركة وحا قوبجو كأها او ديال وحقارد إيا علماء الدين وحانا ديرد لغو ساري يسيدي إسفهم إيا حلوارا لوغا قاري لها علاد بيلي ديدا صو نو نقضي إيا او ديحي مليشي بيلي ديدا وده ديگا ديگانا ده هوس ديگا ديگم ده متوان دور جر ايا وحا دقال او ديحي يلاب مليشي بيلي دوحا او كدعي ديگانا هوس ديگم ده متوان وحانا شرر دعي لغو قوليستي إن دقال كلا جوجيو حساهاتي هشيس علوس ايا امين كلا كلا قاري فضلاً دب او داور كيني هوري اي علان سيدة ميديا حوغ حساسي عيدة مدى دولة دا فيدرال كا صوماليا او اسبارة دكتة مغارة دا مقدشي سلا مركاسين دا علوس او غيست شعب كا صوماليا تهابين كستا مالين كستا موقال عصوب ايا لغا صدوباي كدب تاليها بوليس كا قبل كبنادر ايا تاقا سلا مركاسين ودوين قار فوري فضيحاد علوس ايا سو وجهدي في لا صوماليا تاليا فرحان قارولي او تلابا قادي كدب موقال سير اهي او لغا صدوباي ودد افغوي اي مقدشو
taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka banaadir farxaan maxamuud qaroole ayaa shalay kormeer ku tagay qaybo ka mid ah waddada xiriirisa magaalooyinka muqdisho iyo afgooye oo tan iyo markii la dhisay ay dadka isticmaala ka cabanayeen isbaarooyin xaddaaf ah jirdil iyo dhac xooggan oo loo geysanaya shacabka soomaaliyeed waxaana u geysanaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya taliyaha ayaa dadkii ku sugnaa goobaha uu tagay waxa uu sheegay in maalmaha soo socda dib loo furayo waddada oo haatan aysan isticmaalin inta badan gaadiidka isaga kala goosha muqdisho iyo deegaanada koonfurka xiga muqdisho ilaa gobolka shabeellada hoose dadka ku nool inta u dhexaysa X control afgooye ilaa deegaanada ceelasha biyaha ayaa la sheegay inay wajahayaan dhibka ugu badan waxayna qaarkood warbaahinta u sheegeen in xataa meydka ay garabka ku qaataan islamarkaasina waddooyinka ay xiran yihiin halka habeenkii iyo maalmaha qaar dhac xooggan loo geysto gaadiidka keliya ee inta badan loo ongol yahay inuu isticmaalo waddadaasi waa mootada laba lugooleyda ah ee loo yaqaano fecon taas oo darawallada dadka ku qaada ay aad uga cabanayeen jirdil iyo isbaaro xoog leh oo halkaasi ku soo batay taliya farxaan qaroole ayaa amray in la furo jidadka yaryar ee gudaha u gala xaafadaha galmudug kuwaas oo ka leexda waddada laamiga ah ee dhowaan la dhisay waxaana tallaabadaasi ka mahad celiyey qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadahaas oo warbaahinta la hadlay tallaabadani uu shalay qaaday farxaan qaroole waxay ku soo aadaysaa saacado kooban kadib markii ay idaacadda kulmiye baahisay warbixin loo diyaariyey qaab qarsoodi ah taas oo kashiftay dhibaato baahsan shacabku ay ku qabeen isticmaalka waddadani dhowaan laamiga la saaray islamarkaasina ciidamada xoogga dalka soomaaliya qaar ka mid ah isbaaro xooggan ee dadka ku dhici jireen warbixinta kulmiye waxaa laga dhex maqlayey askarta oo lacab ku xujaynaysa wadayaasha gaadiidka iyagoo ugu hanjabayey in aysan ka qaadi doonin qarash ka yar inta ay ka dalbadeen islamarkaasina xataa eebadil ugu hanjabayeen si kastaba ha ahaatee muuqaalkaasi ayaa fadeexad culus ku afila soomaaliya durbadiiba taliya qaroole ayaa loo diray inuu arrintaas wax ka qabto dhinaca kale barkad jaamac batuun oo ku dhaqaaqay tallaabo dhif iyo naadir ah barkad jaamac batuun oo ka mid ah musharaxiintii ku soo baxay doorashadii golaha wakiilada soomaaliland islamarkaasina ka keenay codad aad u fara badan ayaa ku dhaqaaqay arrin cajiib ah oo ugu mahadcelinayo shacabkii asiga u codeeyey barkad batuun ayaa iibiyey gaari uu lahaa si uu kaalmo lacageed oo mahadcelin ahay u gaarsiiyo shakhsiyaadkii sida nafhurka ah ugu codeeyey 1-30 May islamarkaasina min $10,000 guddoonsiiyey tallaabada uu qaaday xildhibaan batuun ayaa lagu tilmaamay mid dhif iyo naadir ku ah geyiga soomaalilan ama gaar ahaan soomaaliya maadaama musharaxiinta badankooda markay guulaystaan aan dib loo arkin waxa uu yidhi adduunka lama hayin gaari baan lahaa waana iibiyey waxaana u iibiyey in aan dadkii naftooda ii horay wax dib ugu celiyo ayuu yidhi barkad batuun oo booqday qaar ka mid ahi dadkii nafhurka u muujiyey xilligii codeynta doorashada waxaana ka mid ahayd gabar ayadoo safka ku jurtay islamarkaasina umushay dhinaca kale maamulka jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne axmed madoobe ayaa si rasmi ah uga hadlay duqeymaha ay ciidanka kenya ay qaybta ka ah howlgalka midowda afrika ee AMISOM ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka gedo kulankii golaha amniga jubbaland kaas oo bishiiba mar qabsooma oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka jubbaland maxamuud sayid aadan ayaa lagu cambaareeyey duqeymaha ay ciidamada kenya ka geysteen deegaanka ceel cadde iyo deegaano hoostaga degmada ceel waaq ee gobolka gedo jubbaland ayaa dowladda soomaaliya ugu baaqday inay baaritaan dhab ah ku samayso duqeymaha ay ciidamada kenya u geysteen dad shacab ah taasoo ay ku tilmaamtay wax aan loo dulqaadan karin sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta la dagaalanka al-shabaab xoreynta gobolka jubbada dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta jubbaland dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka